xarunta wasaaradda maaliyadda ee maamulka kastamka magaalada Berbera ayaa maanta waxaa tababar loogu qabtay shaqaale ka kala socday gobollada Saaxil, Sool, Sanaag iyo Saraar, kuwaasoo ka socday waaxda cashuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda. Tababarkani oo lagu baran doono xeerka dakhli ururinta iyo kor u qaadidda ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay maamulaha kastamka magaalada Berbera Axmed Maxamed Habane. Tababar ku saabsan xeerka inay dakhliga cashuuraha bariga haddaanu nahay shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda, markasta wuxuu xilli naga saaran yahay inaynu ilaalino dakhliga ina loo igmaday, kuna ilaalino maxaad sida sifaha sharciga waafaqsan. Qofka mas-uulka ah waxaa maxaad waajibaad ka saaran waxa weeyaan inuu dakhliga uu qabanayo aqoon u yeeshaa, leeyahayna anay kartidii iyo xirfadii aqooneed uu dakhliga ku qabanayay. Waxa muhiima shay kasta oo la qabanayo wuxuu leeyahay habraac, iminka xeerkaas baa inoo habraaceyni shaqada ah. Qofka ganacsadaha ah iyo qofka anay tagas collectorka ah iyo qofka tagas bayerka ah waxa u dhexeeya sharci. Haddii qofkii ganacsadaha ee lacagta aad ka qaadaysay aanad garanayn ba sharcigii aad kaga qaadaysay uu ku yidhaahdo cashuurtii waan bixinayaa ee sharciga igu waajibay muxuu yahay, waa inaad qancin kartaa oo tidhaahdaa xeerka noocaas qodobkiisa intaa farqadiisa intaas ayaa kugu waajibay inaad cashuurta bixisid. Macallimiinta tababarkan bixinaya ayaa iyaguna si qoto dheer uga hadlay tababarkan la xidhiidha dakhli kor u qaadidda, iyagoona halkaasi ugu soo bandhigay qaab cusub oo lagu ururin doono dakhliga. Waxaan casharkan iminka halka laga bixinaya wuxuu ku saabsan yahay wuxuu ahaa xeerka dakhliga horaa lagu soo qabtay saddexda gobole hore oo iyagu dee isku filaa oo tirada buuxinayay, hadday Hargeysa tahay, hadday Burcad tahay, iyo hadday tahay gobolka Buurame. Intaba waa loo soo qabtay idinkii saddex, intii goboladii kale ayaa halka la isugu keenay. Ujeedadu waxa weeye inay fahmaan xeerkan inta kale la gaarsiiyaan gobollada Sanaag, Sool, Caynaba iyo Saaxil. Ujeedadaynu maanta halkan isugu nimi ama tababarkeynani waa inaynu qaadano tababar ku saabsan xeerka cashuuraha bariga ee 72/2016. Runtiina waa xeerka aynu ku shaqayno waaxda cashuuraha bariga. Waaxdeena cashuuraha bariga waxay ka mid tahay waaxaha adeega bixiya ee waddanka. Maadaama aynu dadu adeegayno, inaynu adeeg bixinayno, adeeggaasi waa inuu leeyahay sharci iyo qodobo aynu raacayno. Haddii kale waxaa laga yaabaa shaqada wax fara badan inay naga soo noqdaan. Qaa waxaa la doonayaa si aynu macaamiisha u raali gelino, si aynu adeegeena kor ugu qaadno. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV Berbera. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteennu waa dahabshiil, dahabshiil Group.